December sanad walba caalamka waxa laga xusaa maalinta naafada adduunka. Munaasabada arintaas la xiriirta ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan munaasabada ugu weyn waxay ka qabsootay xarunta hay'adda shaqaalaha dawladda, halkaas oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Soomaaliland, marti sharaf kale iyo naafada kala duwan ee Soomaaliland oo isugu jira kuwa maqalka iyo aragga naafada ka ah. waxaana munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee naafada Soomaaliland mudane Axmed iyo gudoomiyaha dalada naafada Soomaaliland Marwo Nuure Maxamed Nuur iyaga oo hambalyo u diray guud ahaan naafada Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan doonayaa fursad inaan uga faa'iideysto inaan hambalyo u diro dhammaan dadka naafada ee Soomaaliland oo raadada hambalyo waa maalintii maanta dhammaan bulshada ee Soomaaliland way kala qayb qaadanaysaa waana ku faraxsanahay runtii inaan maanta halka ka hadlo waxaan u hambalyeynayaa dhammaan naafada adduunka daafihiisa ka dabaal degaysa gaar ahaan naafada reer Soomaaliland marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sidoo kale waxaa halkaasi hadalka jeediyay qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan qiimo weynna ugu fadhida ummadeenna reer Soomaaliland sababta oo ah qayb dhan oo bulshadeenna muhiim u ah oo wax weyn ka tari karta horumarka dalkeenna ayaynu isxusuusinaynaa kaalinta ay ku leeyihiin horumarka bulshada qaybta ay ka qaadan karaan dhiirigelintooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in lala qabto dhammaan shacabiga Soomaaliland oo isu dhan naafadiisa waxaan leenahay munaasabada waynu ka wada qayb qaadanaynaa waanan idin hambalyeynaynaa walaa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha ilaahay nafna kuma kallifo waxaan awooddeeda ka badan sidoo kale wuxuu leeyahay ilaahay ama xadiisa uu ku jiraa ilaahay qof walba wuxuu ku imtixaamaa wuxuu qaadi karo ama wuxuu ku imtixaamaa hadba halka iimaankiisu leegyahay qofka iimaanka jilicdasan ilaahay waxba ma itixaamo waxba kuma falo laakiin qofba qofku ka qalbi adag yahay qofba qofku ka iimaan wanaagsan yahay ilaahay subxaanahu watacaala tusaalu ku bixiyaa tusaalaasina inta kale wax ka barata gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee Soomaaliland mudane Cumar Sheikh Maxamuud Faarax isagoo u gudbiyay saylaan uu uga sido madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dadka naafada ah sidoo kale wasiirku waxa uu ugu bishaariyay naafada inay dekedda berbera soo gaadheen ilaa 150 baaskiil iyo 50 mooto oo ay dhowaan u qaybin doonaan dadka naafada ee Soomaaliland maanta halkan aan ka filanay in la keeno gaadiidkii awalba la keeni jiray gaadiidkii ma maqna wuu imaanayaa cashuurdaaf buu ku sugayaa dekedduu yaallaa 250 baaskiil iyo 50 mooto way soo socdaan wuxuu sugayaa cashuurdhaafka dibba u yadacday laakiin way imanayaan taasna waa idinku bishaaraynaya xuska maalinta naafada adduunka oo sanad kasta bisha 12-aad saddexdeeda laga xuso caalamka oo dhan Soomaalilandna waxay ka mid tahay dalalkaasi laga xuso maalinta naafada adduunka ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ayaa ah maalintani in la isku baraarujiyo muhiimadda iyo kaalinta ay ugu jiraan bulshada dadka naafada maxamed muuse jaamac maxamed haldoor iyo cabdiraxiin xaashi tv-ga caalamiga star magaalada Hargeysa